علن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي ادنوغو عصوبتاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimo aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumeel ka furu daawarkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahad soo galay qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah saraakiishii hoggaaminayay ciidamada badbaado qaran oo digniin iyo hanjabaad culus u dirtay dawladda federaalka Soomaaliya general Cali Cusub le Caray Gacmadulle oo kamid ah hoggaamiyashii ciidamada badbaado qaran ayaa la hadlay ciidankii ka gadooday muddo kororsigii sharci darrada ahaa markii ay kaceen ciidamadaasi kadib uu ku laabtay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo General Gacmadulle ayaa ugu horeyntii faray in ciidamada badbaado qaran dib ugu laabtaan furimihii dagaalka isla markaasina ay fuliyaan heshiiskii dhawaan laga gaaray xiisadii keentay inay ciidamadu soo galaan magaalada Muqdisho waxa uu ka digay in marka la isku dayo in sifo sharci darro ah dalka lagu maamulo isagoona wacad ku maray in mar dambe aysan aqbalaynin in dalkaani lagu hoggaamiyo kali talisnimo iyo xukun jaceel sida uu hadalka u dhigay dad ayaa lahaa ciidanka waa maleeshiyaad tiro yar oo magaalada soo galay waxaan caddaynayaa inay yihiin ciidankii xoogga dalka kuwii ugu xoogga badnaa oo diidan xukunka la isku dhejiyo in dalkaani xoog lagu qabsado ayuu yiri generaalka sidoo kale waxa uu sheegay in xuquuqdii ay lahaayeen ciidamada badbaado qaran ee la duudsiiyay intii xiisadda taagneed ay dib u helayaan ayna tahay inay gutaan waajibaadkooda ciidan ee ay horey ugu dhaarteen waxaad ogtihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga badbaado qaran ay iska arkeen oo laga wada hadlay waxaana ciidanka horteeda ka xaqiijinaya in aan ka wada hadalnay in xuquuqdii iyo darajooyinkii lagu dhibaateeyay la xallin doono labada toddobaad ee soo socota ugu dambeyntiina waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkoodii ay u dhaarteen iyagoo ilaalinaya dastuurka dalka iyo qaranimada Soomaaliyeed iyada oo laga fogaanayo in cid gaar ah loo adeego si kastaba ha ahaatee ciidamadii shalay la soo bandhigay ayaa niyad jab iyo naxdin weyn ku riday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee saraakiishaani ayaa iminka wacad ku martay haddii uu isku dayo mar kale farmaajo inuu wax boobo inay dib u soo laaban doonaan awoodda ciidankan horey ayaa loo arkay sida ay u hubaysan yihiin dhinaca kale gantaalkii shiinaha ka fara baxsaday oo la sheegay inuu dhulka ku soo dhici doono dhowaan xarunta cilmi baarista iyo horumarinta dayax gacmeedyada ee Mareykanka ayaa sheegtay in gantaal ay shiinaha toddobaadkii hore hawada sare u dirtay balse soo farabaxsaday la filayo inuu axadda soo cagadhigto dhul ka mid ah adduunyada wasaaradda arrimaha dibadda shiinaha ayaa jimcihii shalay sheegtay in inta badan burburka gantaalka ay guban doonaan marka uu hawada dhulka soo gaaro islamarkaasina ay u badan tahay inuusan sababi doonin wax khasaare ahi militariga Mareykanka ayaa sheegay in la xakameyn waayay gantaalkaasi oo fakaday aadna ay ula socdaan halka uu soo marayo waaxda cilmi baarista Mareykanka ayaa sheegtay in gandaalkani ay u badan tahay in uu ku dhaco meel u dhow jasiiradda waqooyiga ee dalka New Zealand laakiin waxa ay ka digtay suurtagalnimada in gandaalka uu ku habsan karo meel kale oo dunida ka mid ahi gandaalkan oo hawada sare heehaabaya ayaa isu maray qaarado iyo dalal badan waxaana mar waliba uu dhulka ku soo dhawaado la sii ogaanayaa meelaha la filayo inuu ku dhici karo calaamadaha gaduudan iyo kuwa cagaaran waxay muujinayaan meelaha uu ku dhici karo gantaalka waxaana ku jira meelahaasi Soomaaliya inkastoo saacad kasta oo socota ay isbedeli karto waxaana sida muuqata xilligaani la filayaa inuu ku dhaco xeebaha Tanzania iyo Mosambik si kastaba ha ahaatee si cad looma oga meesha uu ku habsan doono dhinaca kale laba ka mid ah raggii loo haystay dilkii guddoomiyaha degmada Hodan oo la sii daayay maxkamadda ciidamada qalabka sita ayaa waxa ay weli wadaa ka dhageysiga guddiga loo xilsa baarista dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Cabdi Xakiim Dhagajoon loogu geystay magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada ayaa sii daysay laba ka mid ah toddoba eedaysane kadib dhagaysiga guddiga oo ay maxkamaddu ku weysay in ay qayb ka ahaayeen rasaastii uu ku dhintay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdiraxmaan Isaaq Cabdullaahi iyo Xasan Abuukar Maxamuud Buuqsane ayay maxkamaddu sii daysay kuwaas oo la xiray markii uu dhacay dilkii waxaana haray shan ka mid ahi dadka ku eedaysan dilka oo uu ku jiro taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada howl wadaag xafiiska xeer ilaalinta ayaa eedda kala noqotay labadaani rag waxaana uu codsaday in loo dhagaysto warbixin ahaan si kastaba ha ahaatee maxkamadda ayaa la rajaynayaa inay soo gabagabayso maadaama ragga la tuunsan yahay iminka ee gacanta ku hayso hase ahaatee lama oga cidda sida toos ugu caddaan doonto dilkii loo geystay guddoomiyihii allahu naxariiste fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah xilliban mahad salaad oo shaaciyay in la bilaabay qorshe lagu fashilinayo heshiiskii muqdisho xilliban mahad salaad oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada muqdisho ee ciidamada badbaado qaran looga saarayay kaasi oo uu sheegay inuu wajahayo caqabado hor leh mahad salaad ayaa ugu horreyntii sheegay inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare roble isla markaasina ay fuliyeen heshiiskii ay dhowaan wada gaareen qaybtoodii kaga aadaneyd mucaaridka loona baahan yahay inuu mas-uuliyaddeeda uga soo baxo sidii loogu igmaday waxa uu hoosta ka xariiqay in cid gaar ahi uusan carabaabin ay dibindaabyo u dhigayaan heshiiskii roble iyo mucaaridka si cagaha loo qabto dhadhaqaaqyada roble loona saaro eedaynta wax kasta oo hallaaba sidau hadalka u dhigay xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha hogaaminaya waxaan halkaani fariin uga diraynaa intii annaga nagala rabay waan samaynay oo waan ka soo garab istaagnay waan ognahay in dibindaabyo badan loo dhigayo heshiiskii in la fashiliyo in la rabo oo laysleeyahay qollada ayaga ayay wax ku wareegeen qoorta la isku geliyo ayuu yidhi annagu waan ka badbaadinay adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agtaada meeraysanaya ee raba inay fidnada ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doonta ayaa rajaynaya ayuu yidhi mahad salaad ayaa ka dalbaday xukuumadda inay sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan heshiiskii ay la galeen maadaama ay dhankooda bilaabeen fulinta qodobadii lagu heshiiyey isla markaasina ay ciidamadii ka saareen magaalada sida uu sheegay ra-iisul wasaare roble iyo midowga musharaxiinta ayaa dhowaan gaaray heshiis xal looga gaarayo shaqaaqadii muqdisho ka dhacday taasi oo amniga guud ee caasimadda loogu wareejiyay xukuumadda si ay u dardargeliso doorashada meeshana looga saaro xiisadii ka dhalatay muddo kordhinta si kastaba ha ahaatee xildhibaan mahad salaad ayaa ka digay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid